ganacsada caanaha u dhashay dalka jabuuti ayaa maanta dacwad ka dhanah madaxweyne ismaaciil cumar geelle iyo qaar ka mid a qoyskiisa waxa uu ka oogay maxkamad ku taalla caasimada faransiiska ee baris. cabdiraxmaan boore oo mar ahaan jiray isagu maalqabeen ay aad isugu dhow yihiin madaxweyne geelle ka hor intii aanay kala irdhoobin ayaa dacwadda ku sheegay in madaxweyne geelle oo isticmaalaya awoodda dowladdu inuu ku xadgudbay hanti uu ku leeyahay waddanka jabuuti. cabdiraxmaan caynte ayaa la xidhiiray ganacsada boore waxaana ugu horreyn u weydiiyey waxa ay dacwaddiisu ku salaysan tahay. asalkeedu waxa weeye gardarro lanagu sameeyey shaqooyinkii aanu ku lahaa jabuuti oo si bilaa sharci ah oo maxkamadda iyagoonan ka helin xukum inay kar iyo xoog intay isticmaaleen iyay xitaa dhulaan lahaa aan ruqsadihii iyo titfon si wax la yihahdo yacni mulkiyadda anigoo hoosta ayay dib u qaateen. kolka waxaan ka arkayaa maaha uun arrin yacni xoolaha ku saabsan waxaasoo dhan waxaa ka weyn. sababta waxa nagu sameeyeyna waxay ahayd waxay rabeen inaanu ku gargaarno inay dastuurka jabuuti u yaal inaanu aan ku taageerno uun bedinno. taana anigu waxaan diiday inaan shicibka jabuuti aanu qalab aanu ka gadno oo wixii aanu ku bilownay inaan sideedii aanu ku wadno. kolka dacwaddu waxa weeye inaan kolna aanu wixii ay qalab sameeyeen inaanu ka dacwadeenno dadkana ay xidheen dad bay wax ku sameeyeen waxaasoo midan waxaa ka badan oon imikana kuwan aad u qiimeynanaa waxa weeye mustaqbalka dalka waayahay. marka cabdiraxmaan waxaad tidhi ma doonayo dalka inaan dhibaato u geysano, laakiin waxaan ognahay muddo dheer inaad xiriir ganacsi lahaydeen adiga iyo madaxda ugu sarreysa ee dalka jabuuti. muddo iminka sanad iyo bar laga jooga ayaad jabuuti soo moogtahay, marka intii aad xiriirka ganacsi la lahayd ma dhibaataad shacabka u geysan jirtay? sida runta yacni xiriir ganacsadu dowlado badan yaanu ka shaqeynaa, jabuuti umaah kolka maaha wax gaara oon anaku aanu shariik aan ahayn maaha. dalka waxaan ahaa ninka ugu weynee dad dhammaan 4,000 oo qof shaqaysiiya. cashuuraadka ugu badan ee dalka dakhligiisa anigaa bixin jiray ma fahamti. kolka wax yacni aanu nisku been keenay oo yacni sharciya mise waraaq aanu kala saxeexanay mise sharaakada aanu lahayn ma jirin, weligeedna ma jirin. laakiin cabdiraxmaan, dadka kula socda waxay leeyihiin hadda eedeyntan aad usoo jeedinayso madaxda jabuuti gaar ahaan madaxweyne ismaaciil cumar geelle inay ku salaysan tahay khilaaf shaksiya oo adiga iyo madaxweynaha idin dhex mara ee aysan ku salaysnayn eedaad sheegayso. sida runta sanad iyo bad baa ka dambeysay sidan anugu intaan dalka ka tegay, haddii ay wax shaksiya tahay kolkiiba wax waan sameyn lahaa oo ashtakadooda waan dhici waan dhigan lahaa. laakiin maanta waxa igu ajburay inaanu hadlo waa kolkuu imika bilaabay inuu dastuurka jabuuti uu bedilo. waaya cabdiraxmaan, laakiin waxaa laisweydiin karaa haddii ay sidaas xaaladdu tahay oo dhibaatada aad sheeganayso lagu geysta oo jabuuti weliba lagaaga geystay, maxaad dacwadda uga xaraysa faransiiska? maxaad maxkamadda jabuuti iyo hanaanka garsoorka jabuuti aad ula tiigsan weyday? horta sida runta haddaad doonaysaan anu in jabuuti aan ahay, jabuutina aad baan u qiimeynayaa, maxkamadda jabuutina waan ku kalsoonahay. laakiin waxaan ogahay inay dadkaasi ay madax bannaan aynan lahayn oo lagu qasbayo kol walba wax bilaa sharciya iyo fargelis lagu sameynayo ay xagga dowladda ay ku sameynayaan. kolka iyagaan u diiday inaan ixraaj aan geliyo, inaan dhibaato u keeno oo meel gooniya oo ka baxsan jabuuti aanu ku ashtakoodo. waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, adigu hadda marka ma mucaaradka jabuuti ayaad ku biirtay oo nin siyaasi oo mucaarada ayaad hadda noqotay, mise eedani waa mid shaksiya oo ka muwaadin jabuuti ahaana ayaad eedan u gudbisay? mucaaradka ugu weyn baa maanta ahay, xaqna waan u leeyahay inaan qaybta aan ka qayb galo doroshooyinka ee hadda imika soo socda ee 2011. waa gartay, laakiin adigiiyooba dacwad soo oogay, weliba dalka dibaddiisa dacwad ka soo oogay, sidee bay kugu suuragelaysaa inaad olola siyaasadeed ka qayb gasho? sida runta waxaa jira dunyadu xeer baa jira dunyada meel walba, dalka jabuutina ma aha uun gabad dowladda jabuuti ma aha waxaa meesha joogta dad kale nala jooga, maraykan baa nala jooga, faransiis baa nala jooga, japaniis baa jooga, german, allah cizaka english, dadkaasina waxay rabaan inay
wixii xaq ee dimuqraasi iyo cadaalad ku saabsan inaa la hirgeliyo mid walbana in iyagu ay daafacaan uu ka qayb galo sidii sharcigu ahaa oo faransiisan ingiriiska waxaa la yihahdaa free and fair election. Hadduu doono inuu laakiin dadka mucaaradka oo dhan inuu qoorta laga gooyo meel lagu xiro oo taasi waxay keeni doontaa inaan si kale aanu isticmaano oon jabuuti imaano waan tagi karnaa waqtigaan rabno. Waata haddii saa siday tahay marka maxaad ololahaada siyaasadeed dalka jabuuti gudihiisa maad ka bilowdeed oo dowladdu ma diidana in mucaaradku ay tartamaan oo ay u loolamaan jagooyinka dalka ugu sarreeya? Waan kula jirnaa dad badan baa ila socda, kadiday maaha wixii mucaarad oo dhanna xaq bay u leeyihiin iyo iyaguna ka qayb galaan. Oo waxa wey diskuurka noo asmaxaya inaanu danaha dalka iyo mustaqbalka dalka taladeeda aan wax ku yeelano. Waata waxaad tiri dalka jabuuti waan jeclahay, laakiin dadka ku eedey waxay leeyihiin berigii aad qandaraaska ku qaadatay inaad dhisto hotel kambaniiski, inaad qandaraas ilaa 3 qof oo shaqaale ah dalka Filipiin ka keentay, iyadoo dalka jabuuti shaqadaas aad looga baahnaa. Markii lagu weydiiyey inaad tiri dadka jabuuti waa dad aan shaqada ku wanaagsanayn oo caajisa, arrintaasi ma jirtaa? Waa dacayad ay iyagu sameynayaan, waxaa jirana wax proof ah. Horta hotelka waxaa lagu dhisay 9 bilood, waana very complicated, dhismo yar ma. Dadka reer jabuutina sida runta haddaa doonisid weli xeerka maanan gaadin inaan hotel 250 shamber room lagu dhisi karo 9 bilood. Maraykanka lagama dhex dhisi karayo. Shirkad Japanese meesha joogtay 600 oo reer jabuutiya oo muwaadiniinana waanu ku adkeenay inaan shaqaysiino siday shaqada uga bartaan. Cilmigan oo kale waxaa loo baahan yahay transfer of technology, farsamada intaa la eg. Sida runtaa isho walba dad barta, dad wax bartaanu nahay, laakiin waxaan oo kale taariikhda Jabuuti iyo taariikhda Afrika may soo marinaa 9 bilood lagu dhiso hodheel. Gartay ugu dambeyn waxaan jeclaa bal inaad ka waranto mustaqbalka, xaggee baad kusii jeedaa, maxay tahay, muxuu yahay hadda hadafkaada aad damacsan tahay siyaasiyan? Siyaasiyan anugu horta sida runta waxaanu rabnaa inaan dalka aan badbaadino dhismihii iyo horumarkii hore aanu ka qayb galay, aan u yacni ahaa gacantii ugu sarreysay wax dalka u geysatay xagga horumarista, inaanu dib ugu soo noqdo, inaan dalka ka badbaadino. Maanta waxaa la sheegayaa inay Jabuuti ay gaajo ay jirto, dad badani ay bilaa shaqo yihiin, mustaqbal iyo meel ay ku socdaan aynan garanaynin, oy noqotay bas inaa la kala cabsoodo uu qofna hadli karaynin oo wax qori karaynin, taasina xaq maaha. Dad xoraa nahay, weligeena xor baan ahayn, dhaqanna waan leenahay. Inaa maanta dadka sida yacni taqriiban la doonsado anigu raalli kama yihi. Ganacsade Cabdiraxmaan Boore ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka ugu warramayay Cabdiraxmaan.